xaq waxaa doonaa in yar ka yar taabto odagan sheekh la yidhaaho sheekh maxamed ismaaciil oo maaragta maaha ka cabanaya sheekh rusheeye waxaan sheekhyadan rusheeye maaragta maaha dadka ee jiminkii waxaa maaragta maaha ku shaqaysta marka wuxuu ka leeyahay waa sheekhu xoog buu cabanayaayo maaragta maaha cajalada waan soo dhigi doonaa hoos dadkii doona inay dhegeystaan cajalada oo marka cabashadiisu maaha maaragta maaha inay waxay ku shaqaysanayaan jiminkan amba dadka ay jiminkan maaragta maaha ay kaleyihin waa naga saarina wuxuu ka cabanayaa sheyga ugu weyn uu ka cabanaya wax weyn waa maxaad usoo sawiraysiin dadkan maaragta maaha jiminka ay ku dhex jiraan taa weyaan uu kaleeyaha cawradoodii baa la arkayaa waxaan kalaa la arkayaa wejigoogii baa la arkaya waa duma wala shareereysna orto markuu ugu horeysa uu kaleeyaha wejigoogii baa la arkayaa cawradoodii baa la arkayaa waxay gashan tahay maaragta maaha saddex amba afar jilbaab ayay gashan tahay uu kaleeyaha cawradeedii baa la arkayaa xaggaabay galgalanaysaa marka beentu sheekhana ku sheekeenay waxa weeyaan waa maxaad usoo sawiraysaa dadkan jiminka ugu dhex jira waayo waxaa la odhanayaa maaragta maa diinta islaamka ayaa maaragta maa sidaaya uu kuleeyahay maaragta maa maca sheekhyadii kale ayaa meesha ka gaabsanaya inay wax ka sheegaan waayo waxay ka cabsoonayaan in la yidhaaho diinta islaamka ayaa waxaana ku dhex jiraan waayo hadduu sheekhu ku yidhaaho hadduu sheekhyadaasi ay u tegaan waxaan rusheynaya dadka ay ku yidhaheen war waxaan ka daayo sheekhyadan kale waxaa ku odhanaya war jinku waa xaq weeyaan suurad jinaa jirta nebi maxamedba waa la galo oo waa jiminku ugu dhex jireen marka sidaabay uga gaabsanayaan buu kuleeyahay waana run weeyaan waxaan isku wala sheegay maaragta maa sheekh ee garka waaweyn leh oo sida odayan ka mid yahay maxamed ismaaciil jimanka ma taabsadaan kama sheekeeyaan waa waxa waxay dadku ugu yidhahaen maca adduunkao dhan ma geliyan ku yihahan dadka jiminka hala shaqaynina jimin ma jiraan waxba ma jiraan anaka jimin ma leelihin anaku ilamaayo iminka dadka caddaanku waxay ku leeyihiin wax ay jimanka ka qoreen dadkan carabtu ma jirto waxa keliyata ay ka qoreen waxa weyaan ay jinka kaga sheekeena waa alfi leyla walleyla waa sheekooyin maaragta maaha sheeka xariir dhexdooda mise wax xaqiiqa ay ka qoreen ay ilaahin ma jirto markaas way qariyaan jimankooga marka qaar uu ku oranayaanba jimankan anu ma aaminsan sheekhan sidaabu ku leeyay anugu jimankan ma aaminsan sheekh khilaa judo ilahina sheekh cabdiraxmaan bashiir saabu ku oranaya anugu jimankan ma aaminsan waxay ku oran waxaan aaminsannahay maa cilmiga sayenska carab kule cilmiga sayenska aaminsan amba carab kule goormay carabtu cilmiga sayenska waxay ku oran cilmigii waxbaan keenno anaka waa been weyaan waxba may keenin wuxuu oo dhan waxa wala keenta waa persianka weyaan inta yaraba keeneenba waxa cilmigoo dhan wuxuu ka yimid waa faraacoontii baa samaynaysa waxaan oo dhan dhakhtarka iyo xisaabay waxay oo dhan faraacoontii baa keentay markaas waxaan uu kuleeyahay cilmigan aaminsannahay baa carabtu maya kaa buuxa garanaya cilmigoogo dhan waxaa bartay caddaanka maa bare dhakhtarka ma garanaya dhakhtarku kuleeyay dhakhtarkan waxaan ka sheekeenaya odaygu mayka dhakhtar garanaya dhakhtarka dhulkao dhan baa lagu baraa dhakhtarka jaamacadahoogo dhan waxaa wala dhisay waa caddaanka caddaanka waxbara ila maayo iminkana waxaa lagu leeyay aqligoogu waa aqli hooseeyo liita weyaan waxba ma baran karaan waxa u wala shaqeeyo waxaan oo dhan u wala dhisay maaragta ma indida iyo tamuulka iyo waxaas ay kasoo wala gureen ay caddaanku maamulaan ayaa wax dhughugaayo dhan waxaa wala dhisay marka odagan sheekhe odagan kule maaragta maa kusoo meeraysan ee cilmigan garanaysa waxba waa dad weeyaan waa been buu iska sheegaya carabtuna o dhan waxay wala aaminsan yihin shayaadiintuna jimankan bay wala aaminsan yihiin sida maaha caddaanka caddaanku waxaa ma aaminsan caddaanku wuxuu kodhanaya dhakhtarka caddaanka hadaa u tagto wuxuu kodhanaya war waxa ma aaminsani buu kodhanaya waana run weyaan 500 sannadood bay ayay waxaasoo dhan maaragta maa ay bedeleen iyaku carabkan waxaa ma bedelin ilamaa iminku aaminsan yahay jimankan iyo waxan mase hoos ahaaneed buu aaminsan yahay dusha markaa tid wuxuu kodhanaya waxaasi ma jiraan buu kodhanaya inkastoo ay qur-aanku uu ku leeyahay maaragta maaha suuratul jin ay ku dhex jirto uu maxamedna jinka uu galay waxaasoo dhan ayay dafireen kodhan ma aaminsani marka beentan xaggee bay ka timida waxan beentan waxa weyan waa beenta dadka lagu maamulaya weeyaan uu sheekhani maaragta maa isku sheega wa odaygan waxa ma garanay cilmi wuxuu ahaaba lagu leeyaha odaygan dhakhaatiirta wuxuu sameynayay maaragta maa ayaan ka filaa xoolo dhaqatada iyo waxaaba ayuu irbadaha iyo dadkii loo kama filaba inuu shahaado lahaa shahaada hadduu lahaa waxay waa high school bay gaadhaysaa waxa la yidhaaho maaragta iskooladeedee dhexdhexe markaas wuxuu kuley waxaan isku bedelinaa sixirkii waxaa barto dadka ka saaro okay dad buu ka saarayaaba iyo waxbaan maqlay isagaa sheego dadkan ka saaraayo waxbuu yidhi walaakiinse muxuu u dafirayaa inay kuwan kale maaragta maa ay jimankan iyo waxaanba ay dadka ka saari karayaan amba uu kuleeyahay dadka iyakay kusoo siidinayaan uu aaminsan yahay inay sheekhyadii isagu a ka mid ahaa ay dadka jimankan iyo waxaan dadka ku siidaynayn inaan soomaalida hadday egta taariikhdooda 1900-yadii iyo meelaha ayay qardhaas bay wala sitaan mid waliba qardhaas buu sitaa oo jimanku ay cunayeen marka ayaa kusoo siidayay jimanka amba sheekh rusheeyaa jiray barka 200 sannado kor ay dadkanoo dhan wala cunay waxaa jimankaa keen waa odaygan isku sheegaya maaragta maa sheekh
awooyadii iyo wixii hore ka sii horreeyay ayaa waxaa shayaadiinta ahaa iyo waxaanu ku wada shaqaysanay oo wala keenay. Marka maxaa ka yeelay inuu iminka yidhaaho ma aragta maaha waxani waa been, waxaan ay kuwan kale sameynayaan sheekh rusheeyadanka waa been weeyaan, waxba kama jiraan, saabay suuqa geliyeen. Dad badan baa ku odhanaya waxaan YouTube-ada laga daawaday oo ay ku soo saaraan maalintii waa been ay ku odhanayaan. Waxay waxa u leeyihiin waxay nacayaan inay maxay ahaydan la yidhaahdo diinta Islaamku waxay faafisaa sixirka, waxay faafisaa jimankan, waxay faafisaa maaragta maahan mucaaradan iyo waxaan ka soo sheekay waxaas oo dhan. Waxay oo dhan bay ka cabsoonayaan, ay nacayaan inay maxay dadku ay arkaan inay dadka sixir ay ku hayaan. Sheekhyadan kale marka maxay ahaydan lagu yidhaaho haddii sheekh rusheey ay ku yidhaahdeen war waxaan waxba kama jireenay maxay joojiyo dadka maxay ahaydan duubin, sheekh rusheey wuxuu ku odhanayaa warjinku waa xaq, suuraddiina ayaa jirtu ilaahay soo deji, nabi maxamedna jiminku way ku dhex jireen waa la galay. Marka kuwan kale waxay diideen in la yidhaahdo maxamed nabi maxamed maskaxda uu jinku kaga jiray, marka suuradahani waxaan uu sheegayo dhan waxayaan wax jiminku maxay ahaydeen ay ku yidhaahdeen sida maaragta maa ay la yidhaaho maaragta maaha suuradaha shaydaanku uu dhiibe ay markii dambe ay baabiyeen ay qariyeen ay yidhaaheen maxaweeyaan waa dibba ayuu Jibriil baa u dibi u yimido oo ku yidhi waa suuradahaasi waxa weeyaan waa suurada beentaas bay ii geliyeen. Waa dad waxa weeyaan waxna ay caabudeen ay jiman yihiin laga soo bilaabaaba, waxana ay kuu sheegeen kuleeyihiin Allah maaragtan waa jin weeyaan, waa shayaadiinta weeyaan caarada faafinaysa iyo xubka ay dadka gelinaysa weeyaan ee dhagax xamadu lagu caabudayo ayay diidan yihiin inay kuwan kale maaragta maaha shaaca ka qaadaan. Uu kuleeyahay waa inaa cilmiga la adeegsadaa, waa inaa cilmi macrabba cilmi aaminsan goormuu kani maxaydan cilmiga aaminay beentay noo sheegayaan daaweeg makani maa cilmiga aaminsan. Kani wuxuu aaminsan kitaabkiisu ku odhanayaa cilmiga adduunka dhan kitaabkayga ugu dhex jirtaay isagaa science aaminsan waxaabi naga dhaadhiciyo noola imanayo. Marka anu dadka waxaan ku leeyahay waxaan sheekh rusheeya ay sameynayaan dadku shaaca kaga qaado dadku tusay waa xaq weeyaan, waa jimanka ay wala geliyeen dadka weeyaan wala cunaya. Uu ku leeyahay maaragta ma sheekhan ina maxayna la tusa maayna dadka maxayna la sawira maaha, waxay doonaan inay qariyaan qurunkoogii iyo sharkoogii iyo shayaadiintoodii iyo caaradoodii iyo xubkoogii iyo maaragta maaha dhagax madow saliidoodii waxay dadka gelinayaan. Marka maxay qur-aanka iyo maaragta maaha ay barayaan iyo salaada ayay ku leeyihiin. Marku ku leeyahay salaada waa inaad weyeysid qabtidii waxa uu ku sheegay cajaladaha dhageysata oon soo dhagay kani maaragta maaha doona inuu jika la macaamilo ee jika ugu soo kici waayo uu weysaysanayaa uu jilba joogsanayaa siduu salaad tukanayo oo kale markaabuu akhrinayaa suuradda maanta raxmaanka iyo jinka jinkaa markaa u imanaya dhabarka ka galaya xubkaa iyo waxaa madooba ee caaradaa u imanaysa oo dhabarka ka galaysa markaabuu odhanayaa maaragta ma ducadeeda waa laga aqbalay jinkaygii dhageysta waan soo dhagay. Markuu kuleeyahay weysaysa wuxuu u jeedaa weysadaasi waxay soo jiidanaysaa waa jinkaas bay soo jiidanaysaa ay keenaysaa waxaan dadkan oo dhan waa been weeyaan waxay ku sheekeynayaan ay kuleeyihiin waxaan oo dhan waxay naga ilaalinaysaa maaragta maa shahaadiinta jinkani waa beentood way soo jiidanaysaa waxaana waxaabay ku nool yihiin waxaana iyakay ka timiday ma garanaysiin. Markaa dadku waxaan u sheegay waa arun weyn sheekh rusheeyahani ha tusaan dadka se loo cunaya dadka se shahaadiintooda ay u geliyeen dadka. Waxaan sheekh isku sheega maaragta maa kula maaragta maa sayniskii waxaan maa la socon waa beenaanayaal weeyaan waa cawaan cawaan dhashay xabad cilmiya ma haystaan dhaqa carabtan uu kuleeyahay cilmigii waxaa noo keentay cilmiga sacariyo waxba ma haystaan waa cawaan weeyaan dibadaha lagu wala baro maaragta maaha cilmiga oo ilamaaya iminka weli cawaana waa xabad baaskiili maxayna dhisi kareen. Marka waa inaan la dhegaysto waxaan la arkaa waxay dad say dadka u cunayaan hariga habeen bay soo dhageen maaragta waxaan inkastay macruusheenayaan shahaadiinta iyaku ay si uu shahaadiintu wuxuu ku leeyay iyakaa keenay sidee bay u keenayaan iyaku war waxaan iyo soo jireen weeyaan buuraha boolimoog bay ka yimaadeen baa lagu leeyahay meelaha yeman iyo meelaha ay ka soo saareen isku dhaldhaleen isagaaba kule sheekhu naal dumarkay fuulayan naalay dhalaysa uu kuleeyay wuxuu galaya caalamku jinku gala uu soo noqonaya soomaali isu kaa dhigee uu sheekhu ku noqon karaya macwaliba waxa keliyaatu ka cabanayo oo sheekhu ku leeyahay waxa weeyaan wayna ceebeynayaan taas markay dadka tusaan isa loo cunaya dadka iyo caaradooda iyo jiminkooda iyo shahaadiintooda ay cunayso ma aragta ma ayuu ku leeyahay waxaa la odhanayaa islaamka diinta islaamka waxaa sameynaysa waa run weeyaan diinta islaamka waxaa sameynaysa cawaan fuqal cawaan
دوني يعني بين ما ركت ما نوفا في أنك يعني.